daawade ma isweydiisay maalinna waxa u qaybiyey dadka iyo dalalkaba laba qaybood oo aanu midina mid fikir ku waafaqsanayn sida soomaalida waqooyi ama soomaalida koonfureed dabcan marka laga soo tago jihooyinka ay xigeen waxay ka siman yihiin kulligood inaanu midina mid ka kala taageersanayn waxba jawaabta meel dheeraa ka dayin waa isticmaalka ama guumeystii soo maray dalalka iyo dadkaba ayaa sidaa u kala qaybiyey maanta waxaynu ka hadlaynaa kala qaybinta suudaan ama suudaaniyiinta dal ka mid ah kuwa ugu waaweyn dalalka carabta oo ka mid noqday dalalka dabaqada saddexaad tani waa sheekada kala qaybsanaanta ama ka goynta koonfurta suudaan waqooyigeeda haddaba daawade muuqaalkan iyo muuqaallo kale ku xigi doona waxay noqon doonaan taxana aynu la baxnay kala qaybinta dadka iyo dalalka tusaale ahaan suudaanta koonfureed iyo suudaanta waqooyi soomaalida koonfureed soomaalida waqooyi kuuriyada waqooyi kuuriyada koonfureed iyo dalal kale oo badan walow aynaan soo wada koobi karin ayaynu ka hadli doonnaa taxanaheenna hadduu ilaahay idmo hadda waxaan taagannahay sannadii 1918-kii hogaamiyihii suudaan ee xilligaas maxamed axmed almahdi waxa uu xukunka la wareegay markuu kula kacay kacdoonka dhanaha gumaystihii ingiriiska waxaanuu bilaabay dhistaankii dowladdii lagu magacaabi jiray mahdiyiinta sidoo kale waxa uu dilay ninkii ingiriiska halkaa u joogay ee la odhan jiray charles gordon waxa ay noqotay arrintaas mid aanu ilaawi karin ingiriisku waxa uu ingiriisku xulufo isbahaysi la sameeyey xukuumaddii ka talinaysay masar waqtigaas ee lagu magacaabi jiray khidoob almisriya si ay dib ugu gumaystaan waddanka suudaan bal hadda aynu hore ugu soconno sannadii 1899-kii waxaa duntay dowladdii mahdiyiinta oo lagu soo qaaday duulaan laba dhinac ah ingiriiska iyo masar boqorkii masar ka talinaya la odhan jiray khidoowi waxaa loo magacaabay boqor ka talinaya masar iyo suudaan wixii intaa ka dambeeyey waxa uu ku dadaalay ingiriisku inaanay soo laaban dhacdadii ama kacdoonkii hore oo kale hawshii ugu horeeyay u qabtay waxay ahayd abuuritaan khalkhal gudaha ah iyo kala qaybin waxaa ku saaciday kala qaybinta xaaladii xilliga oo ahayd inay suudaan u qaybsanayd laba qaybood qaybta waqooyi oo ay degan yihiin muslimiin iyo koonfur oo ay degan yihiin kuwa sanad tacaabuda ugu horreyntii waxa uu ka bilaabay suudaantii koonfureed waxa uu joojiyey dacwadda islaamku ku faafinayey wixii muslimiin joogeen waxaa la yidhi gobolkiina waqooyi ku ekaada sidoo kale waxaa la mamnuucay kooxda luuqaddii carabiga ahayd waxaanu taageero buuxda u sameeyey faafiyaashii dacwadda masiixiga waxaanu ku farar yeelay in meel walba la fasaxo maalinta axadda si u dareensiyo koonfurta waxay kaga duwan tahay waqooyiga sidaana waxaa ku faafay masiixiyadii halka ay luuqaddii ingiriiskuna beddeshay lahjadihii laga hel jiray suudaan taasina waxay keentay inuu ingiriisku ku guulaysto inuu suudaan u qaybiyo laba qaybood ka hor intaanu bixin balse ilaa iyo goormaysii jiri doontaa inay suudaan iyo masar isku ahaadaan hal dal xagga iyo masar aan milicsanno markii ay qabsadeen cabdinaasir iyo askartii lagu magacaabi jiray iyo xorriyad doonka boqortooyadii masar sannaddu markay ahayd 1912-kii waxa uu ka tanaasulay ingiriisku fikraddii ahayd kala goynta waqooyi iyo koonfurta suudaan waxaana uu ka dhigay suudaan iyo masar kala goyntooda si uu u dhaqangeliyo ingiriisku fikraddaas waxa uu gabi ahaanba ka baxay dalka suudaan sannaddu markay ahayd 1916-kii isagoo ka tegay raadkiisii gumaysay ingiriisku waxa uu kaga tegay dalkii xaalad ah waqooyi doonaya inuu xukumo iyo koonfur ku dhegan gooni goosad aan waxba ahayn bixitaanka ingiriisku waxaa lagu macasalaameeyey kacdoon ay sameeyeen koox askar ah oo ka tirsan ciidamada suudaan kana soo jeeday koonfurta suudaan islamarkana waxa ay kasbadeen oo ay taageero ka heleen kooxdani dadkii joogay suudaanta koonfureed waxaas oo dhan waxay ahaayeen mid uu og yahay uu ka warhayo ingiriisku sannadii 1916-kii waxaa dhisantay dhaqdhaqaaq la magacbaxay anaaniya kaasoo noqon doona midhaha ciidankii xoreyn lahaa suudaan qaybna ka ahaa dagaalada sokeeye ee suudaan ka jiray muddo 15 sano ku dhowaad istaagayna sannadii 1927-kii dagaaladaas sokeeye waxaa ka faa'iidaystay dowlado badan oo ay ugu horto israa'iil si ay u sii xoojiso kala goonaantii u dhexaysay waqooyiga iyo koonfurta suudaan kubna siisay maleeshiyaad ka dagaalami jiray koonfurta suudaan haddaba daawade haddii la isla taariikhda soo kooba oo sana sanad u sheega lagama gungaarayo muhiimadda aynu u soconnay fideogan waxa uu ahaa inaynu sawir yar ka bixinno sida ay u kala go-een koonfurta suudaan iyo waqooyigeeda una noqdeen laba dal ama laba qaybood oo kala go-an sannadu markay ahayd 2005-tii waxa uu u saxeexay cumar albashiir kenya dokumentiga madambeysa kaasoo lagu xoreynayay suudaanta koonfureed waxaa ku qornaa inay suudaanta koonfureed xaq u leedahay kartirinta masiirkeeda lix sano un kadib 2011-kii codayn la qabtay ayaa waxaa ku soo baxay in gooni ay u goodo koonfurta suudaan sidaana waxaa ku kala go-ay suudaan oo u qaybsantay labo koonfurta suudaan waxay la gooday ama raacay ku dhowaad 800 boqolkiiba dhulkii suudaan ee caadiga ahaa khasaarihii ugu weynaa
ee ka soo gaaray Umar Bashir heshiiska waxa uu ahaa inuu waayay qaybtii ugu weyn ee dhulka Suudaan, sida dhulkii daaqsin ka lahaa iyo dhulka ku fiicnaa beerashada, sidoo kale marinkii wabiga Niil. Taa ka khasaare badnayd inuu ku waayay heshiiskaas dhulkii laga soo saari jiray shidaalka, iyo sidoo kale xuduud istaraatiiji ah oo kala dhexaysay shan dowladood oo Afrikaana. Waxaas oo dhan waxay ku dhaceen sababta gumaystaha iyo faragashiga uu ku hayo dowladaha, iyo sida ay u moogan yihiin dadka maamulaya dowladahaasi inay abeeso ama good gudaha soo gashteen. Inahaasaynu ku saafmeerinaa muuqaalkeena maanta. Hadduu ku qanciyey, ha ilaaw inaad like saartid lana wadaagta asxaabtaada. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xiran madashan mahadsanidiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.